waxaa soo jeedinaya wixii technical ah ama farsamo ee duwangelinta iyo doorashadu qaadanayaan haday bil tahay haday laba bilood tahayba si buuxda ayay dib ugu dhici kartaa annaga wadani iyo kulmiye oo u siman 10 sanadood baa qarankan Soomaaliland iyo shacabka iyo muwaadiniintu ba ay sugayeen in balmarkeel la qabto tartanka urada wajiyada lagu daalay qaar kood 20 sanadood inta ka badan ay dadka soo horfadhiyeen ay meesha ka baxaano dhig cusub lagu shubo wadanka 9 sano iyo bad baan u daawanayno eegayno sugayney 6 bilood hadii waqtiga joogi leedeen 20 sano joogteen 6 bilood waxay isu keenayna idinka sababka oo baartka oo maalin walba nin inta 3 sano ugu dartaan sharciyi xag kale u rogay madaxweyne waxa nagu maqaala ah wada hadal dhexdhexaadin in ay adiga iyo mucaaradka jiraan kaasi ma noqon doono mid ka leexinaya majaraha dhabta iyo go'aanka aad madaxweynaha ku tahay hadii ay xisbiyada mucaaradka ay hayaan qodob sharci ah oo diidaya inuu rada siyaasadda la furo dadkaas oo hor dhigan de waa keenan garoonka oo ay raadaan sharciga ay saadiidan rada siyaasadda la furo hadii kala buuq iyo qeylayaan meesha la yimaan hadii laga ogolaado in ay sameeyaan mudaharaad annaguna waa nalaga ogolaanayaa mudaharaad qaar kamid ah uraysaseedka Soomaaliland ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdihi maanta ugu baaqay in doorashada iyo waliba diiwaangelinta ururada siyaasadda waqtigeeda lagu qabto iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen waxaan jecelahay inaan de ku hadlo maanta afka ururada siyaasadda ee sharcigu u furay inay noqdaan ururo gala doorashooyinka dalka kaana qaadaya marka koobaad anigoo soo gaabinaya horta anigu ruu siyaasadeed kana gudoomiyaha ku meel gaarka ka ahay 3 sanadood korbana aasaasnay 3 sanadood ka hor ayaan go'aansaday inaan aasaasno ururkan xilligii doorashooyinkii deegaanka iyo baarlamaanka la gelayay anigoo hankaale doorashooyinka waxaan uga tanaasulay inaan ka mid dhaliyo furida urur siyaasadeed ka maantaan hoggaaminayo yaani waxaan ka mar kacayaa intuu Cabdullaahi 9 sanadood sugayay aniguna 3 sanadood iyo bad ayaan magaca ururkayga iyo loogadeeda in balankayga iyo constitution ka ururkaygu diyaarsana taasi maanta ma noqonayso wax laga dhigi karo la jiifiyana banaan la joojiyana barnaan labada fariimood ee maanta aan diraya waxay tahay mid shacabiga reer Soomaaliland baan u diraya midna madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baan u diraya mid shacabiga reer Soomaaliland baan u diraya waxa leeyahay waan ognahay inaad muran siyaasadeedka dalka ku jira ku jahwareerteen laakiin waxaan doonayaa dalkeena sida ogtihiin marjaca u dambeysa ee loo noqdo waa maxkamadda bloorka markaynu isku qabsano waxa ka garnaqda maxkamadda waad ka tanaasushaa halka sadka baxda blooga marka la isku qabsadana waxa ka garnaqda maxkamadda waad ka tanaasushaa halka sadka baxda maxkamaddu waxay eegtaa dastuurka qaranka iyo xeerarka iyo qawaaniinta dalka uu yaala waa tabloorka iyo blooga iyo dilkaba ka xukunta taas waxay ka garnaqday waxaan halkan u taagan oo ah inaan urur buuxahay xilligan aan joogo maanta dadka reer Soomaaliland markaa waxaan u sheegayaa inaad u diyaar garowdaan inaad gashaan doorashada xalaash ah ee ururada diwaangelinta iyo ta madaxweynanimadaba waxa soo jeedinaya wixii technical ah ama farsamo ee diwaangelinta iyo doorashadu qaadanayaan haday bil tahay haday laba bilood tahayba si buuxda ayay dib ugu dhici kartaa annaga wadani iyo kulmiye oo u siman waxa lay mudan madaxweyne waxaan jecelahay inaan kugu hambalyeeyo dardargelinta hawlaha doorashooyinka haday tahay diwaangelinta iyo haday tahay gudeed doorashooyinka sida habsamida leh ee dardarta leh ee aad ugu istaagtay arintan waan jecelahay inaan kugu hambalyeeyo balse madaxweynuhu waxaan doonayaa inaan ku xasuusiyo sharciga dalka iyo maxkamaddu miisaanka ay leedahay sidaad adiguba qirtay waxaan dul istaagayaa uun inaan ka boon iyo bak iyo ruuq iyo boor ma u dhashay ee xuduudda tukaraq taagan isagoo direyska gashan oo qoriga ku gaardeeya go'aanka maxkamadda ayaa halka geeyay sharciga dalka anigoo rooda tangarka shidaalka ku shubaya haamaha kaydka shidaalka
inaan guuxiisa dhageysto caruurteeduna aad u gubato iyagoo dhididsan waa go'aanka maxkamadda iyo dastuurka dalka waxaan doonayaa madaxweyne inaad sharciga gacanta ku qabsato cidii doodka qabtaa iyadoo sharciga highlight gareynaysa iyagoo oo xeerka ay ku doodayaan highlight gareynaya maxkamadda dastuuriga dalka la hor istaagaan madaxweyne waxa nagu maqaala ah wada hadal dhexdhexaadin in ay adiga iyo mucaaradka jiraan kaasi ma noqon doono mid ka leexinaya majaraha dhabta iyo go'aanka aad madaxweynaha ku tahay ee shacabka Soomaaliland waxaan xasuusinayaa in inaanay waqtigan doorashada taagan ay tahay tii urada siyaasadda xisbiyada mucaaradka ayna waxyaabaha ay diidan yihiin ay tahay in doorashada la qabto sidaynu la wada socono rag iyaguba xisbiyo mucaarada iyo kuwa muxaafidaba ka ah madax oo aan jeclayn in la qabto tartanka ururada siyaasadda ayay hore ula tartameen iyagu markaasay xisbigii xaakimka ahaa ee meeshaba ugu awoodda badnaa meesha ka saareen sharci baa siiyey xoogna kuma imanin farsamo kalena kuma imanin sharcigaa siiyey in tartankii ururada la qabto dabadeedna ay galaan iyaguna ay soo baxaan rag iyaga la midhiina ay meesha ka baxaan toban sannadood baa qarankan Soomaaliland iyo shacabka iyo muwaadiniintuba ay sugayeen in balmar keliya la qabto tartanka ururada wajiyadan lagu daalay qaarkood labaatanka sannadood inta ka badan ay dadka soo horfadhiyeen ay meesha ka baxaano dhiig cusub lagu shubo waddanka waxaanu leenahay garoonkay taallaa kubaddu tartanka u soo diyaar garoobay ma jiro madaxweyne jecel inuu kursiga ka tago ma jiro guddoomiye jecel inuu kursiga ka tago ma jiro wasiir jecel inuu kursiga ka tago laakiin mid walba sharciga ka kaxeeya Soomaaliland sharci bay leedahay iyo qawaaniin bay leedahay iyo dastuur mid walba isagoo aan jeclayn inuu meesha ka tago yaa laga kiciyaa lagu dhadaade ka dhamaaday waqtigii yaa ka bax meesha waxba yaana idin la xumaan baan leeyahay shalayba waa jeclaydeen markii laydinka laydin furayey maanta tartanka ururada in la galo yaana idin la xumaan waxaan leeyahay oo aan la qabaa cabdilaahi darawal iyo roodo iyo xisbi ururada kale ee aan meesha wakiilka ka kanahay uu ka mid yahay ay ka mid yahay ururka barwaaqo ee uu ka mid yahay ururka waaberi waxaan la qabaa in maanta xuquuqda la isku haystaa ay tahay tii ururada siyaasadda ee muwaadiniinta aanu anagu ka mid kanahay xaq u lahaa inay yimaadaan laakiin aanay ahayn tartankan madaxweynaha iyo waxyaabaha lagu meereysanayo lix bilood baa madaxweynaha u haray sharcigu wuxuu qorayaa mandatekooda marka ay lix bilood ka arsan tahay xisbiyada mucaarada xisbiyada saddex xisbiya jira in tartankii ururada siyaasadda la furo tamaanta taagna markaa waa taa waxaa tartanka dambe ee madaxtooyada gelaya saddexda xisbi ee soo baxa marka tartanka la qabto waxaanu leenahay u soo diyaar garooba kubaddu garoonkay taallaa madaxweynaha qarankare waxaanu leenahay madaxweyne fulinta shuruucda dalka qawaaniinta iyo dastuurka waddanka adigaa wuxuu saaran haddii ay xisbiyada mucaaradka ahi hayaan qodob sharci ah oo diidaya in ururada siyaasadda la furo dadkaa soo hor dhigaan dee waa keenaan garoonka oo ay dhahdaan sharcigaasaa diidan ururada siyaasadda la furo haddii kale buuq iyo qaylayaan meesha lala iman haddii laga ogolaado in ay sameeyaan mudaharaad annaguna waana laga ogolaanayaa mudaharaad waanu u soo gudbinaynaa qoraalkayga wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu soo kicinaynaa dadka aanu wakiilka ka nahay ee doonaya in ururada siyaasadda la furo ayaanu soo kicinaynaa oo boqol goor ku soo labalaabay kuwa iyagu ay ku hanjabayaan mar walba waan idhaahdaa haddii se ay tahay loo raaci waayo sharciyadda oo sharciyadda hawl walba waqtiga ay leedahay sharcigu u qoray la qaban waayo waxaa imika taagan jahawareeriya dadka oo meelo baa imanaya oo maanta weliba kuwii sameeyey ee baarka ka ahaabaa weliba ugu kulkulul oo ugu wareer badan waxaa dii sheegaynaa waqtigan imika la isku hayeed sharcigeenu law number 14 guddoomiyeyaashii saxeexay baa diidan imika oo ka marasan nimanka waxa weeyaan ururadii waxa weeyaan waa sharcigii ay shalay ururada ku noqdeen ee xisbi xaakimkii udubo
جامري عك هودرة لحدن بلوا ده دبي تهرب كودا ثون كسانانا هرنا وانوش شيء يمكن وانوش شيء نا أنجا وانو للاين هاي تشتور وحنا نسيين يشرع جانا نسيين يحق بانو للاين سقال سنة يبرد بانو دعوين إنه إيجي إنه سجني لحدن بلوا وحنا دموع ده إن أنا ولي ورد على سنة طهرش مدحتو يو لحدن بلوا كشرت أنا بشرتو لكي لا شرع بانو هيا دي محكمة دين ولا يعني شرع هذه اللي سوق بصدانا محكمة الدستور يا أبا أيا كلا صارتا أنا وقوان كي محكمة الدستور يا يسوع صارت بانو هاي سلام مال نكي مال كلا ودا في هذا يسوي شرطة هذان دين لو قلين محكمة طبعا لا مسنين ده هو حكله ولي بتدك هاكو دودي يا أنا وما يستهين أي شر أنا يقون ويا قانان لكن هو عجان لكن واحد يدي شيء يا أنا مر نباش حقوق ده يدا أنا إنت أسويني أنا عند وقت أنا أسويه وحنا دي شيء إن الدولة ده وحكلا يسوق بصدع لكن الرضا أنا قاعد كويس شرنا أنا قاعد إنت أسوس أنا أسويني وحق الأوين مكمل موسوق الحقيقي مركا وحوي ور الله الشرع قال راح هو اللي استقلي هدي وقت يجوك لي تين رواعات السنة جوكتين اللي حد يد بلاد وحي سو كان كان أنا إذا كا سبب كا أو بارت كا وما نقول بن أنت صدع سنة وقدرتان شرع جي حق كلو رجع وده بتنو بحوار من ذكر ما يسكت صوفه له كيف هذا ما ندون إنسان يسيا دون تان لا يدين كده كوك أقبل من دولة هدي إذا كو عبرتو مظاهرة ترى أيضا شرعنا وصوم مرنا تشوفك تكو كو أوين من سمين أنا وكاري من أنا نور سوك عند تكيك وشرعية الله راعه وتذكر الله احترامه واللي قد يبوغ مكري كران أباري سعر بر بدمي شوف نوع إذا حكم إيش الشرع بالدولة بيني أنت أصلاً أنا بسوي لسين دي شرع قال لك أنا مسني إني أو حكوا دولة يسكلة دي أنا قوم كرنه تلو هذا حوي قلوا يمكن ده لحد هذه أنت أنا قوم شرف دين هيا أو تد بذكر أو دي ولي قوم بسوي لحد هذه أنا يوح بدل نسوق تياتين لكن وحيابها غير كود تي إنا إنك دوا أنا إنك بربريا شرعية تاني هي تلكين وحبذنا وانا أكثر أو أكسوي شيء سيد دوي شرع لكن أنا وحي دور الله شرعية تاني لافر وطب شرعية تا وحلسكو هيا واش شرعية يتشوفون إيه لسكو هيو شرعية تلك هاي نك بابين لنا هدي لقيلة يو عد على هذه نسألنا وحنيدين شيء إن أنا أربارت كنا أو ستيك هولترز كان كتير. دولة إسكوما هاي استعمل نمان كان أوررادة. أو إسكوما هاي استعمل لحنا بلاد يود أوررادة فريتيه. واحد يتيه هو أوررادة فريتيه. أوررادة فريتيه ده أنا قاعد أقول ده إنه تحقه. ويل بابا نم كوسا ميسن هو ما نم ويل بابا نحلي ناس هو حلي يا بنا حلي. وحرجين يا إن إلهي إن كراسيو نم عدن كتير. إن إلهي إن كراسيو. إذا كانوا حيدك وحيدك وصلنا يا تذكرين واحد العادين يا إن كستي وناك ستة على العادين تيجي سلوح يو وناك يو نبضين تو هذا نا تيو حيا هراء صور لستين يي نقول مت شرعية دين عم بسنة ناك حيا وحاتول على العادين سان تذكر ربي لا أحمد يريه يا عبد الرحمن قعيرو تلفزيون كسي بي مجلة هرقيسان.